تنياه قبت الله أستي إن ما أنت بريه لجوح صو حسك سدد يتبن كمي وكرد عيسى جودهام بسوماليان قرهن قبل كتوك ليريا وحكها لي برصاب قبل كتوك لير ماير كدق مدا برع ماير كحيان كيسدو كلا تريها قيبتا بوريس قبل كتوك لير وحنا فرين ودرين بشتا كل دكان قبل كتوك لير تاسوكو أدن سو قيب قدن الحين حسك ما أنت بريه سدد يتبن كمي عوا يبريبا وحلوسي دبل دي يا مناسبة دي ويند سديد تمكن بي مالنتي تاريخ جاهد الشمال اللان قرن بيدي دا قالي كوا هيد شعب كقالي كوا هيد سيدن ودكسون هاي بريبا مناسبة دا سكوب بيجن تهدي له النفط ينو داي لا سبحان الله مرة قرن بالقبي نبتقليها هنو جرسيو سيدن ودكسون هاي مناسبة دا سبريتو وحكدا عيسى حرونتا مدحتويدا أما حرونتا قبل كا اللي يقانو حفيز كبرس عبك كل دتك ودي يقانا برحدة كهر ريسا halkaas ka xariir dibriin ugu diyaarsan tahay 8 subaxnimo haadir lagu soo wada noqonaya institutionada kala duwan arrimaha bulshada dhamaan bulshada qaybaha kala duwan halkaas hadii ilaahay naftiino daayo cududooda iyo taageeradooda ay barinta ku soo bandhigayaan ambaliyo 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 dhamaan umada jamhuuriyadda Soomaaliland sanad guurada 2007aad ee ka soo wareegtay aasaasii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ambaliyo aan dulay dhamaan bulshada marka labaadna waxaan gaar u leeyahay ambaliyo dhamaan bulshada reer Burco mee munaasib goobtii aynu berrito ku muujin lahayn dareenkeena qaranimo waxaan ku baraarujinaynaa inaad berrito uga soo qayb gashaan si nabad iyo gacaltooyo leh amniga aad ilaalisaan qof walibana uu feejignaado isla markaana aan isugu nimaadno xarunta gobolka hortiisa barxaddaas quruxda badan aan diyaarsanay baynu isugu imanaynaa dhammaan bulshada qaybaha kala duwan shaqaalaha dawladda ilaa shirkadaha ilaa dugsiyada ardayda waxaan joognaa goobtii lagu qabanay xafladda 18ka May maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Burco inay ka soo qayb galaan hadii ay barito xafladda sanad guurada 2007aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo aan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco inay ilaaliyaan amniga nabadgelyada ilaaliyaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliska ishooda iyo dhigtooda shaqeeyso wax kasto ay ka shakiyaan ay soo sheegaan si aynu wax uga qabanno hadii la ilaahdo oo aynu sugnaa amniga waxaan kale oo kana soo qayb galaan xafladda sanad guurada 2007aad oo ka dhacaysa xarunta maamulka gobolka horteeda oo halkaan imi ka taaganahay tan aan ugu talagalay inaan ku xusno ku weynayno maalintii qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ay xornimada kala soo noqotay dalkii la isku oran jiray Soomaaliya waana 2007 guuradii ka soo wareegtay maalintii aasaaska loo taagay ee madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ay kala soo noqotay wixii la isku oran jiray Soomaaliya caawa fariinta aan la wadaagaynaa bulshadayada gobolka Togdheer ee xariirta ah waxa weeyaan markii hore hambalyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland maanta qiimaha badan ee agteena qadarinta ka mudan ee maanta dowladnimada nabadgelyada wanaagga horumarka aan ku naaloonayno waa maalintii dhashay weeyaan markii hore waxaan leenahay hambalyo waxaanu taaganahay goobtii loogu talagalay inaan maalinta qiimaha badan ku weynayno oo ah xarunta gobolka Togdheer horteeda arjeenaya biidillaahil kariim insha allahu tacaala berriina halkaas ugu iman doono waqtigu waa 8 subaxnimo ciidkeena iyo quruxdeena iyo maalinta sidii aynu weynayn jirnay reer Burco maalintaana gaar inaga u leh barasabka gobolka Togdheer hadalkiisa si wata ayaa sheegay in laga bilaabo kowda habeenimo la joojiyay isu socodka gaadiidka gobolka Togdheer taasoo ku eeg 12ka subaxnimo in kowda wixii ka dambeeya haddii ilaahay idmo ay gaadiidka dhaqdhaqaaqeeda la joojinayo gaadhigii lagu qabtana awaamirtaasi intay soo baxday talaabo laga qaadi doonaa ilaa maalinta subax beri subax oo aynu qabanayno xafladda qiimaha badan sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayso shaqaaqa ka dhacday deegaanno hoos yimaada gobolka Togdheer taasoo ay isku diriir ku dhex martay laba beelood oo walaalaha waxaana ka mid ah hadalladiisii sidan sidoo kale waxaan u sheegayaa guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo reer Togdheerba shaqaaqadii ka dhacday hawdka gobolka Togdheer biidin laahil kariim meel wanaagsan bay maraysaa
ciidamada qaranka oo dhan ayaa ku sugan nabadgelyadeena sugaya wax walba way dhacaan qadarta Ilaahay bay ku dhacaan laakiin dadaalkeeda iyo maxay tahay juhdigeeda intaba ka xukuumad ahaan waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu aan habeen hore uu gudayno ku yimi ee soo guday hawshaan runtii uu qayb lixaad leh ee kala qaadan qayb qaatay iminkana waxa uu jooga wafti wasiir ah oo runtii aad iyo aad u ballaaran iyo xildhibaanada golaha wakiilada iyo gudiga nabadgelyada oo awalba aan hore u sii joogay iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida militaryga asluubta bilayska intaba hawsha si wanaagsan bay wadaan waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo qoyaanka ee labada ehel labada daraf oo runtii si wanaagsan isula qaatay in maanta xabi joojin iyo nabadgelyo in lagu soo dabaalo arrinkaas insha Allahu ta'ala waxaan u rajaynayaa inta sabaha jacel iyo inta wanaaga ee gobolka Togdheer in arrinkaasi meel fiican marayo maxamed abdi maxamed tokyo telefishka cba pro $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa